نبات قليا صاحب يال هل كان يواجهنا الكنبات بلا تي في قضبات أقوى وين ورك يقع أدكو داون دونتان وحاكم دا ما حاكا صوبا حيكولن حساسية وحرمتو حالان كود حمري سفير كمرايكن كيا صوماليا إيا رئيس الوزارها صوماليا حق إيا معلومات ديري وشركة سينو كهلنا أيان إدينسو قد بندونا أولاد دورة شيء جهورير سياسات وكتها عن مجال هذا مقدسة مشرحين تقول حدود إسرائيل قليا كينيا ويسكت ديار سيد دجال يقص وقادة سومالي يكذب هوب يجادي دجال ويكه شيء مريكن كجبوتي أو وركس وصارت جوان كسومالي يحرير كيعيدا كدولة فدرال كدولة ماليزيا يعيدا كدولة فدرال كدولة ماليزيا كترسن الشباب أو دومشكو شيرين intaasi daawad iyo wixii ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan ayna ku bilaawnay raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kuna la qaatay safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal arimaha doorashooyinka dalka iyo la dagaalanka argagixisada al-shabaab iyo arimaha bini'aadamnimada kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxa uu ka dhacay xarunta xalane oo ay markaasii fariisin u tahay safaarada dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho Donald Yamamoto safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo raisul wasaare Rooble ayaa isku soo hadal qaaday heshiiskii dhawaan laga gaaray arimaha doorashooyinka iyagoona ballan qaaday in heshiiskaasi sida ay tahay loo dhaqan geliyo isla markaana si degdeg ah loo galo arimaha doorasho sidoo kale waxaa laga wada hadlay la dagaalanka al-shabaab iyo argagixisada guud ahaan Soomaaliya iyo arimaha bini'aadamnimada kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa oo dib kaga soo biiray madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawi iyo Axmed Qorqor kulanka raisul wasaaraha iyo waliba safiirka Mareykanka ayaa ku soo aaday iyadoo dib u dhac laga dareemayo heshiiskii doorasho ee lagu gaaray 27kii May magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay wada gaareen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba maamul goboleedyada dalka ka jira dhinaca kalena Villa Soomaaliya ayaa markale xubno badan ku darsatay gudiyada doorashooyinka iyadoo hore midowga musharaxiinta ay walaac uga muujiyeen xubnaha gudiga doorashooyinka qaybta ka ah ayagu xiriir kala leh Villa Soomaaliya ee wareediyay lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wali madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay saddex ka mid ah maamul goboleedyada dalka kuwaas oo markii horeba taageersanaa madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacantooda ku soo magacowday inta badan xubnaha bedelka ku yimid gudiyada heerka kala duwan ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya ay fargelin ku hayso maamulka Galmudug oo ah maamulka kaliya ee aan ilaa iyo hadda soo magacaabin gudiyada doorashada kadib markii lagu gaaray Muqdisho ee arimaha heshiiska doorashada looga gaaray qof xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in sababta aysan Galmudug u soo magacaabin ay tahay culays weyn oo ka saaran dhinaca Villa Soomaaliya waxaase la filayaa in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan gudiyada doorashada ee heerarka kala duwan hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa durad sheegay in taliyaha nabadsugida Soomaaliya uu weli faragelin uu ku hayaa arimaha doorashada Soomaaliya iyadoo si gaar ah loogu eedeeyay in dhinaciisa ay ka yimaadeen inta badan xubnaha maamulka Hirshabeelle mucaaradka Soomaaliya ayaa qoys taagan waxaana dadaalka ay u galeen in xubnaha ku xiran Villa Soomaaliya hal bacaad lagu lisay ka dhigay u heelanaanta madax goboleedyada qaarkood ee Villa Soomaaliya haddii ay gudiyada hore xubna laga saaray haddana kuwa kale la soo magacaabay ayaa ku jira ayaa la leeyahay maamul goboleedyada taawacsan Villa Soomaaliya ayaa wali ka tanaasulin inay dhageysan madaxtooyada taas oo wiiqday dadaalkii midowga musharaxiinta jahwareer siyaasadeed oo lala xoganaya waxa uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho iyadoo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ay dhankooda markaas isir qoolayaan marka ololaha doorashada rasmi loo gudagalo waxaa bilaaban doona suuqgeyn qolo kasoo waxa bay gadeysa aragti iyo hadaf ay higsanayso isbeddel doonkii hore waxa uu kasoo bilaaban jiray kooxa raba inay xukunka qabato oo doonaysa madaxweynaha xilka haya inay ka ridato awoodkasta ayaa la isugu geynayaa isbeddel doonku uu guuleysto haddii ay tahay midda hal ku dhig wata inta badan isbeddelada labadii xilli ee xukunka lagu kala wareegayay haddaba qola ayaa slogan si xoogan suuqa ula imaanaysa noo mo hebel iyo noo mo hebel waxaana lagu xasuusaa doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo ee noo mo abgal oo markaas ku soo galay iyo waliba noo mo Ethiopia
haddaba isbeddel doonka ugu weyn waxa uu ku dhex socdaa midowga musharaxiinta dhexdooda oo kala reebta haddaba isbeddel doonka ugu weyn waxa uu ka dhex socdaa midowga musharaxiinta dhexdooda oo kala reebta ka bilaaban doonta hadii ay tahay barabagaando suuq isku gelis tiimkooda fadhi ku dirada iyo waliba social media isku dacaayadaya intaas oo dhan waxaa dheer isla gudaha musharaxiinta oo ka dhex socota inay jadiidiso mid ka mid ah isloganadii labadii xilli lagu kala dhowaan waxaa soo baxay in dayacaad iyo barabagaando sumcadda looga dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed taas oo lagaha la gashay qaar ka mid ah musharaxiinta oo doonaya inay suurad xumeeyaan siyaasadda Shariifka sidoo kale siyaasi kasta waxaa soo baxaysa in ama uu xumaan markaasi ku sundan yahay taas oo waxyeelayn karta doorashadiisa iyo waliba ololaha uu ku jiro geesa kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in ciidamo gaar ah u diraya Kenya si ay gacan uga geysaan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ciidankan gaarka oo iskaashi xagga dagaalka iyo xogaha kale la wadaagi doona militariga dalka Kenya ayaana la shaacin tiradooda iyo xilliga ay taagayaan ciidamada Mareykanka u diraya Kenya ayaa la filayaa inuu wax badan ka qabto sare u qaadista ammaanka dalka Kenya halkaas oo mararka qaarkood weerarro gaadma ay ka geysaan kooxda Al-Shabaab arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhaxayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waliba dowladaha Kenya Mareykanka ayaa sheegay in hub iyo gaadiid uu siinayo dowladda Kenya markaasi si ay markaasi ula dagaalanto ururka Al-Shabaab dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Djibouti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo soo saaray war qoraal ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk ee ku aadan dib u soo noolaynta xiriirka dalalka Suuriya iyo Kenya wasiirka ayaa markii hore soo dhaweeyay go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dib loogu soo celinayo xiriirka ay la lahayd Kenya isagoo ku tilmaamay horumar weyn sidoo kale waxa uu intaas ku daray inay muhiim tahay in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan Djibouti waa soo dhaweeyay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya Djibouti iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda walaalaha ee Kenya runtii waa horumar weyn oo ka jira gobolkeena igad nabad iyo xasilooni darteed ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti dowladda federaalka ayaa warqad u dirtay Kenya taas oo ay ku shaacisay inay doonayso dib u soo noolaynta xiriirka labada dal si dib loogu soo celiyo safaaradaha labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda xumaa muddooyinkii la soo dhaafay waxaana Kenya ay joojisay duulimaadyada inkastoo ay mar kale dib u furtay halka Soomaaliya iyana horey u joojisay qaadka faraha badnaa ee maalin walba laga soo daabuli jiray dalkaasi Kenya arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo saaka ay si rasmi ah u bilowdeen duulimaadyada diyaaradaha ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii la qaaday xayiraadii saarneed si kastaba labada dowladood ayaa haatan muujinaya isku soo dhawaansho dhinaca duulimaadyada ah iyo furfurnaan si meesha looga saaro khilaafka labada dal ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan waxay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaana hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose howlgalka oo dhacay sabtidii shalay ayay ciidanka si gaar ah uga fuliyeen tuulooyinka Busley iyo Buula Alundi oo hoos yimaada deegaanka Janaale halkaas ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada ciidamada ayaa dilay 7 ka mid ah maleeshiyada oo isku dayay inay dagaalamaan saraakiisha guudada 14ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa ka hortagga dhagarta kooxda nabadiidka Al-Shabaab waxayna saraakiisha ay ballan qaadeen inuu howlgalka sii socon doono ilaa laga soo afjaraya haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab oo xalaalaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Daawud Warkaad kala socoteen channel-kan waa nageynta tani ma aha in soo dhaweyn oo kaliya waxa ay ahayd muujinta xiriirka wada dhalashada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Djibouti madaxda dawladda Soomaaliya uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha halkaas oo labada madaxweyne ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya gel aya booqashadiisa waxa ku helinaya wasiirada arrimaha dibadda difaaca awqaafta arrimaha bulshada iyo 10 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Djibouti
dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa isugu